17 Oktoobar sanad walba waxaa la xusaa xuskii mujaahidiintii ku shahiiday dagaalkii Buur Cadduuray ee sanadkii 1984 ka dhacay deegaankaasi Buur Cadduuray. Xuskaasi oo maanta lagu qabtay xarunta jamciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba mujaahidiinta ku sugan magaalada Berbera iyo waliba maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jimciyadda Sooyaal ee Berbera, Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Fariid, iyo sidoo kale qaar ka mid ah mujaahidiintii SNM ee iyagu dagaalkaasi qaybta ka ahaa, iyagoona halkaasi faahfaahin kaga bixiyey maalintaasi qadhaadheed ee dagaalkaasi iyo weliba mujaahidiintii haldoorka ahaa ee ku shahiiday, kuwaas oo uu ka mid yahay mujaahid Maxamed Xaashi Lixle iyo sidoo kale mujaahid Xaamud Ibraahim Yaasiin, labadaasi mujaahid oo dagaalkaasi ku suntan. Salaatu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam. Waxaynu furaynaa xafladeennii 17 Oktoobar. Halkan waxay nala joogta madax heer gobol iyo heer degmaba leh. Xafladeennii sidaas ay noogu furan tahay. Munaasibadani waa munaasibad guud, sidii horteyba la sheegay, oo loo asteeyey in lagu xuso mujaahidiintii geeriyootay oo soo geeriyootay waddanka. 17 Oktoobarna wuxuunbay ahayd maalin ka mid a maalmihii xusuusta lahaa dagaalku laba jirwa. Halkana 19 baa ku dhintay. Waxaan filayaa 16 ayay isku ahayd dhimashadu maalinta. Dhimasho iyo dhaawac marka la isku darana 100 waxoogay bay ahaayeen ciidanku ahaa maalinta. Labada meelood dhammaanteen aan u ducayno wax allaale wixii mujaahidiin ahaa ee ay naga dhintay horeyso iyo dambayso iyo dhammaan waxa ummadda islaamka ee geeriyoodaba ilaahay naxariis shanaa ka waraada koonfur galbeed iyo wixii dhammaan somaliland cadow u aba madaxda taageertay ee ka saartay ayaan iyagana taageero buura u celinaya. Waxaa kalaan la hadlayaa inanka baarlamaanka dhex fadhiya ee ooyaaye la yidhaahdo ooyaaye inanka ooyaaye la yidhaahdo ee cadowgii dalka laga saaray uu ooyaaye ee u ololeynaya kaana fariin baan u diray waxaan leeyahay ooyaayow baarlamaanka si edaab loo dhex fadhi. Maalintaasi waxay raggaas waxaa laga soo diray waxa lay soo kaxeeya gabagooda soo kaxeeya allah u naxariistay sadda lixda ku jiro aliyagaas xaamad ku jiro axmed dheere ku jiro rag badan mujaahidiina waxaa lagu aasay ramaso geedka qudhaca hoostiisa raggaasi 34 ayay ahaayeen. Maanta waxa weeye mudahoodii raggaa iyo rag kala mid maalinta shuudada maqasheen shuudada waxaa la isugu keenay waxa la wixii dhimasho ah ayaa la yidhi maalin aynu ka dhigno waa maalintee baa la yidhi waa maalinta halgamaagii lixle way naga dhintay iyo mujaahidiintii. Waxaa maalinta loo soo qaatay taliyihii meesha mariyay lixle ayaa loo soo qaatay oo leeyahay maalinta laguma qadaray laakiin ma ahayn maalmo badan oo inta ay ka badan iyo naga dhimatay ayaa jirtay taas waa taas. Waxa weeye umadda taariikhda lumisa maaha mahajka ardayda in lagu daro ayay ahayd. Ciddii ku dhimatay allah u naxariisto, ciddii ka dambaysay allah u naxariisto, ciddii ka horreysay allah u naxariisto. Muhiimaddu waxa weeyaan waxa taariikhdu inaanay naga lumin oo waxaan baqasheen haddii ilaahay leeyahay gool iyo Fidel Castro iyo se loo xuso dadkii maaragtay taariikhda raadiyey ha inta laynooga baahan halkan xaqa ayaynu soo galay midhihiisiina waynu haynaa cid kastaa ha iska hadashee kuwii dhinteena xaq bay ku dhinteen inta noolina farxadda iyo raaxo ayay maanta ku nool yihiin way nagaa dalkeennii xunyo wuxun ku dhalay lagu lahaa maanta aanina xunyo wuxun ku dhalay ku lahayn. Boore waxay ahaayeen classmates, waxay ahaayeen raggii loo wada diray paashi ee jaacada ka soo wada baxeen. Boore wuxuu yidhi maalinta uu lixla dhintay askari aan garanaynin lixla kuu ahaa baa meydkiisa koodhkii kala baxay. Koodhkiisa wuxuu ka helay buu yidhi notebook yar oo aan wax magacyo ku qornayn laakiin ay ku qoran tahay code number military. Gaandhi buu keenay annagoo safayna buu yidhi primadii 21-kii Oktoobar ee Maxamed Siyaad Barre loo dabaaldegayo buu ii yeedhay buu ninka gaani la yidhahdaa wuxuu yidhi war boodo uu balkaalay idinka classmate ahaaye fartani tii lixla ma tahay waana eegay buu yidhi markaan arkay inay fartii lixla tahay baan gartay inuu dhintay buu itaan ilmeeyey baan dhaqaaqay buu Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoona sawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel.
بان حساب تفرانية حرفضها وحصوصار حنانكي بلوشدة حير كنو إسلام يهو ما أنت كوحة سلية لغالة عكتها دهبشي البانك إترناشنال كفرو دهبشي البانك إترناشنال أكون نظر كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفيسمن أكاون كحرا أكون كاغا دهبشي البانك إترناشنال أذيك عصر إيه دهب أذيكو استعمال إيه موبايل كاغا سمتل وحال أذيك إيه دهب لعقو قدري كرتا أكون كاغا لعقنا لغاقا صدري كرو ستو سنة وغلص عن كرتيب دقدقاقا أكون كاغا دهبشي البانك إترناشنال كو استعمال موبايل كاغا سمتل أذيك عصر إيه فورتي وحواريهيسو آدو سر إيه كنو استعمال ميلكستا إيه مركستا فيديو كول فورتي ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group